وحني واشرف عمو روحاني واشرف عمو روحاني نصب نمدينا ايي وحود ديميان وحا هرغيسا مانتا ايغا سو غاريا حدي اي حقيق النقضان اي وركاس او سكورا مين تنقضو خير سومالي لان شرف يدد نمو وكدمتي خير سومالي لان شرف يدد نمو كرامو اي عيسي ويكدمتي حتى وحا اسلام نمدو قبطو ماها واحد ضد النمض وقبط معها واحد صومالي لحذيه ابد لغو اركي معها لا بدع ضوء اذ ايا اذ بحانون بضن ولبح شرف دلقه اي نصب النمض حماءه ايا ايقسو قارتي مانتي مقالة ده هرقيسو مدى كوبات وحي تهي سقال قف اي محبوس اه اي لغا قبطي قوت جعد مدى كمدى هري ايان امغلي in gabdh lagu siidayay oo ay jir dilka uga siiyeen oo horay u geeriyooday sideedii soo hartayna waxa isoo gaartay in mid mid loo diri doono hasa ahaatee waxa hadda muuqanayo ayaa ka sii xun dadka aad aragteen ee albaabka xabsiga laga sii bixinay mid midka loo sii bixinay waa sideedii qof oo maxabuus sagaalkii ka soo hartay midkii dhintay sideedii ka soo hartay weeyaan waxa la ii sheegay sideedaa in mid mid loo bixiyay oo banaanka la geeyay mid midna loo toogtay oo afka laga xukumay sideedaa qof oo la yiri hal la toogto oo aan waliba maxkamad la geeyin awalay sharci darro ahayd maxbuus la soo qabtay in ee maxkamad la geeyo dil toogasho ah lagu xukumo waayo wax la hubo oo nafsi bi nafsi loogu xukumo oo gacanta marka uu kula jiray qofka hadii aan lahayn oo dhacdo dil ah oo lagu hubo aanay jirin ee yahay maxbuus awal bay ahayd in maxkamad la geeyo ee la toogto laakiin waxa ka sii daran in inta afka lagu xukumo oo muuse asigoo xafiiskiisa fadhiya oo yiraahdo sideedda qof wada soo hartay banaanka hal la geeyay mid mid hal loo toogto hadalka hadii uu run naqdo aniga meesha lagu tooganayay ma joogin laakiin waa la isoo gaarsiiyay hadalka horta hadii uu run naqdo reer Soomaaliland sharaf iyo karaamo dadnimo iyo cisi way ka dhimatay nasabnimadooduna way duran tahay nasabnimadooda xataa way duran tahay oo dadnimo dambe xataa laga kaashan maayo qodobka waan u soo laabanayaa qodobka labaad waa qodob aad iyo aad ii qalbi xanuujiyay aad iyo aad ii taabtay ahna dhacdo ugub ah oon weli soomaalida gudaheeda laga diiwaan gelin arxandarro noocaas ah iyo nasabnimo xumo noocaas ah waxaa isoo gaartay wiil magaciisa lagu magacaabo cabdulaahi cali axmed oo dhalinyaro ah wiilkan aad sawirkiisa aragtaan oo hooyadiis ay tahay gabar reer Sheikh Isxaaq ah dhalashana dhulmahante u dhashay in maantay rag abtiyaalkiisa ay u dileen isir nacayb weli dhacdada Soomaali laga diiwaan geliyey ka mid ma ahan qof magantaada ku jira in isir nacayb loo dilo haddana wiil abtiyaashiis la jira markii uu yahay waa dhacdo kaleetood oo ka sii xanuun badan oo ka sii nasabnimo xumo badan wiilku adeer iyo abti waxaa loo baahnaa in abtigu u jilicsanaado oo abtigu uu ilaaliyo waayo soomaalidu waxay tidhaahdaa abtigu waa hooyo aan naas lahayn in abti oo wiilkii oo abtiga u ahaa dilana waxay la mid tahay inay hooyo wiilkeeda disho haddii dhacdadaasu ayaduna sakuro horta wiilka in la dilay waa xaqiiq waa sakuro miinta waxa jira weeyaan waa wiil beesha dhulmahanta u dhashay
كسر نعيبا لو دلي والله باتاس لكن إن أبتيال لو يهي أيضنا هدي أي حقيق نقطه أويلك أبتيال كي دلين أيضنا وأن نصب نما حمو وشرف حمو أسوه يتي رير سومالا قاسة رير شيخ إسحاق وليقيد به موسى دقالها كتيرو لكن سومالي ذو لبقف به وي إلاليسا لبقف به ولو أي سدح آيان لبو لكن وحي أوي إلاليسا لبو وحي أوي إلاليسا سيحد دافقه سومالي ذو محابيستا وي مغن جليان مغن جليان وصومالي ذا دحدي ذا محابيس لسوق بطي قول الدليل لغا ما يقانو وصومالي ذو محابيس تا آد يا آد اي اطوران قضب كسد حالة وحو يهي نينك اللي يراهدو انا اللايالك انا اللايال ويلك غير حدد كيس لدقن ويلك قبط نقبه غيرك او قبط نقبه لدقن وحدد كيس لدقن خير وقويدون اي راهدين انا ليالك ويلكانا صومالي دو اد يا اد اي او الاليسا اي وحل قارسينا ويكت بمطا نينك سدحاد وويلك ابتغ اللوية هاي وحاد نواك السيدران ياي وايو قبط دادي يا دشاي ويلك قبط دادو دشاي ويلك walaalka ka dhalay waa ka daran yahay wiilka wiilkaagu dhalayna waa ka daran yahay dhaqanka Soomaalidana waxay ku tahay ceeb iyo maraka dhac nasabnimo xumo in wiilka la taabto waxyaabaha Soomaalidu ay isku ceebiso ayay saddexdaas suba kamid yihiin hadii maanta ay xaqiiq noqoto sagaalka maxbuus erer Soomaaliland ay qabteen isid dadra ah loo dilay sagaal koodi oo si arxan dadra ah loo dilay oo meedkoodu oo xaqiiq noqdo heer Soomaaliland mara ka dhacay hadii dadka xididka la ah iyo xigaalada ee inaan la yaalka ah ee la jooga ee gabdhahooda qaba ay ka faka waayaan heer Soomaaliland mara ka dhacday oo xaqiiq ay noqdo warkaasi in xilliyalkii ay ka qaxeen ayaa isoo gaartay ayada nafteeda hadii ay sax naqato wiilka yar ee la dilay ee reer dulbahante in oo yahay wiil abti loo yahayna heer Soomaaliland sharafa ka dhacday nasabadooda ayaa duran oo nasabnimadooda ayaa gaasir ah wa xaqiiq waxyaabaha aan la iska warsan ayay ka mid tahay dhowr mar ayay isoo gaartay in magaalada Hargeysa dad isir nacayb loogu dilay laakiin kani dhacdada waa igala sii xanuun badan yahay waayo qaabka la iigu sheegay ama turjumaadiisu ay igu soo gaartay ayaa wax aan Soomaalidu qaadan karin ah Soomaalidu wax aanay qaadan karin ah reer Soomaaliland oo barnaamijka iska soo cadeeya dhacdada iska soo cadeeya meel ku soo saleeya oo nasabnimadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna badbaadsadaan idin leeyahay maantay sheekadu dagaalkii iyo SSC raysay iyo SNM laga raayay iyo waxa way ka mugweynta waxa way ka mugweynta way ka saraysa ana idin leeyahay isi soo cadeeya dadka aad tihiin gun iyo gob dadka aad tihiin isi soo cadeeya shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya fadlan muuqaalka sheer garaya laag saara umadda kale Garcia beeshkayga waan garad Nuur Xuseen falowda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe ta dhac soo dhaha gambaleelka furta si aad u naqataan daawada ugu horeeyay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.